gabar reerkayna ka tirsaneed oo abtu ahay ayaa shalay si nabad gelyo gurigaana hadda joogno uga tagtay xaalise xilli magribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oo aad uga naxnay noo soo yeeray kadib markii gabadhaas noo sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray meedkeedana uu yaalay isbitaalka Madiina markaas kadib ayaa gurmadii orod bilaawnay ilaa xalay ilaa saaki CID iyo waxaan ka dawareeyay isbitaalka Madiina gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir 20 jir qiyaastii ahayd oo waad wax baratay ardaydii sanadkan dugsiga sare ka baxday ahayd hami fog lahayd inay wax barato jacleed gabadha si xun ayaa loo galay dad aanan wali garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray iyadoo meed aan lagu soo wareejiyay marka dhibkaas aan ugu dhacay waana ka murugaysanahay aad ayaan uga naxnay wax aan sheegin hadda ma garan karno anigu sida laamaha amniga noo sheegeen dhowr qof ayaa kiiskan u xiran ma ogin inay yihiin kuwii sida dhabta u geystay ama dad kale la tuumayo marka ilaa maxkamad ayaa baasha u gudbinay in ilaa 6 qofooda hadda saaki xirneed oo kiiskan loo haysto gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhisma dheer oo laga soo tuuray dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay meedkeeda meeshaas ayaa ma garan karno koor in la dilay kadib meedkeeda la soo tuuray iyo in iyadoo nool la soo tuuray laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin sidaas ayay ku geeriyootay xamdan ayadoo yara la ii keenay ilmaha eedadood ayaa dhashay habrarteed baan ahay 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay waxna aan baraayay qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacan u baxdo ama ay xumaato sameydo midna ma aysa ahayn intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay suuq anaa aada suuqa ii raacaysay waana ila imaanaysay maalmahana guru ayay joogtay shala subaxdi meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay aniga gabar ila dhalatay waan ka tagnay 4 saac ma la ahayd ayayaan dhar u soo dhaqaa unbayna tiray ayayna jimcada kasta aadi jirtay dharkana ka soo dhaqi jirtay annakana taymku unbaa noogu dambeeyey ayna tiray ayayaan aadaynaa qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasi xiriir la lahayd ma jirto gabar waxa shukaansanay oo waxa shukaansanaysay laakiin hadda qof taarkadiyo hoon dhihi karo qofkaasi weel ah ma jirto waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo waddanka cadaalad ka jirto qofkii dhibaataas gabadheen u geystay in sharciga islaamka horta noogula mariyo qof kasta oo naxaya hooyo walba oo naxeeda aabo kasta oo naxaya qof kastoo muslima ee danaynaya dhibaatadan qabsataana kan ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatada samaynaya oo gabadhaas ku sameeyo gabar kasta Soomaaliye ku sameysanaya ay ku samayn karaan.